Hirisasi. Horta dhulku jiida dhulka. Yaa wala ma taqaanaa? Gabadhii. Weliba aniga waxa laygu yidhi oo dad xogagaali igu yidhaahdeen Shiina cule iyo gabadhu xidhiidh beelayna weliba waa qudda siraystay gabadha Shiina cule. Shiina culey gabadha wuu qudba siraysta oo weliba rag xogagaala baa ii sheegay oo igu yidhi Shiina culey gabadhaa qudbasiru ku guursaday kayara sii keena waxaa lagu yidhi gabadhaada ninkana wuxuu baraa bulshada usoo dhigaya isagaa qudbasire ku guursaday. Waana nin guur xalaala ku jooga weeye gabadh xalaala qaba Shiina culey gabadha maantana waxa weeye qudbasiru ku guursaday. Ma garatay? Waxaanay gabadhaasi ku tiri waa inaad caan iga dhigtaa qudba sirena igu qabtaa. Waxaanay gabadhan isbarteen isaga oo siike u qabo ayay Shiina culey gabadhan isbarteen. Gurigaana waxa burburiyey Shiina culey. Soo maad garanay? Waa midda labaad ee gabadhan wuxuu ku soo galay Shiina culey uu yidhi abtibaa u ahay u koran jiray siike. Abti ayaan u ahay oran jiray laakiin abti mu ahayna abtigii qadaad weyn tuu ahaa. Abtigii qadaad weynta ayuu ahaa ee laysku dubayn jiray buu. Shiina culey gurigaa isagaa burburiyey ninkaana gabadhiisii isagaa ku diray isagaa ninkaa weliba siikee wuxuu yidhi gabadh Sweden joogta oo dalkiisa timi meesha ma ustari buu degan yahay mise wuxuu degan yahay meelahaasu degan yahay soo maad garanin gabadh siikee bari ugu timi oo Sweden joogta oo uu la hadalsiiyey Shiina culey oo marka ay siikee saaxiib ahaayeen ayaa maalinta ay wada hadlayeen buu Shiina culey codka duubay. Siikee ayaa feere qaawan ayuu sawiray codna wuu ka duubay. Dabeetana gabadhan ayuu markii uu arkay ay ninka iska soo taagtay ayuu kuri naa war ni tumasho badan oo maxaad ku cadaynaysaa cod may sheegi may codkiibuu u diray sawirkiina wuu u diray. Halkaasay sheekadu ka bilaabantay. Hawadaa laysla galay kabacdi Shiina waa laysku sii dhaaraada. Dabeetana Shiina oday Soomaaliyeed buu iska dhigay. Dabeetana Shiina wuxuu yidhi waa habi baa noqonaya sidan baa noqonaya kan baa noqonaya. Aakhirkii gabadhii labada lugood buu isu saaray nash abti iga dheh nash difoos iga dheh nash kaga gariirin iga dheh Shiine horta gurigaa isaga baabiyey. Soomaada garan markii dagaalkoodu bilowday waxaa halkaa big soo tiri oo hinaastay oo marooro dilaacday gabadh ay Shiina culey ku ballansanaayeen inay isguursadaan oo la yidhaahdo heblaayo carraale chuchu carraale miyaa la yidhaahdaa chacha carraale miyaa la yidhaahdaa ma aqaanan. Taasaa big tiri waxay soo gashay live waxa ay ka sheekaysay labadani waxay isku direen chuchu carraalana Shiina culey ayaa u sheegay oo ku yidhi gabadhaa abtibaanu ahay laakiin dee waan wada hadalla. Kabacdi Shiina chuchu carraala la hadlay wuxuu ku yidhi waa laygu soo yaro kordhay markaa miyaad iga xanaaqaysaa maybay ku tiri hawshana way noo sii soconaysaa. Wuxuu yidhi gabadhaasa igu soo biirtay qudba siraan ku guursaday. Halkaasay dabeetana sheekadu ka qurintay sartu meeshaasay ka qurintay. Ma fahantay? Waxaa la sugayaa haa ustari buu joogaa dee waxaan wal midba dee chuchu carraale miyaan la odhanin tan qanjaa waaweyn tan yara qanjaa waaweyne caloosha weyne sidaa u socotaa yaa taate ma aqaan dee waa ina soomaaliyeeduna chuchu carraaladaasu dee war ma garatay? Marka waxa weeyaan chuchu carraale iyo Shiina culeyna waxay wada joogeen saddex wiik
شينا ولا استرخان سنة أو لايف كسوق قلي أو أي أي واحد وده شو ده شو شو عرارة لا بس إن شو عرارة ما نقرأ ليه واحد ليه هذا تاسع خمر كدر قصي مركزوس شينا إسكو حاري مركزي لايف قلسي مركزوس كبر رجلي مركزي عود كدوب طي سي أي بيوستو دبا ترى مركز مدة كويسة تبى استلم يا ترى وقت عود كسودك طي انت هذا سر خامس سي او يدي يسقو بس لو واشين او حششين لقد نرقي او خمر لقد نرقي او اقل كوحة لربيها والله فرطين قولولك اللي بحسدي او بعد كلا يسلم نافي او واحة لدي او ذاك الشينا انتو عركا مرايو حششين ده الولي يسيب على السيب بيسيس مرقاسو خمر يجيبكو عباية حششين دينا عباية ايو ماذا حلق قليلا لان انتا كرسي فرد قال لكم فرد سنة يهودا كاي تشوي مركز ما دخل لكم بس وقاعد لكم تاني تشو تشو ياي مركز أنا كده رمز أي شنو مركز الله يسلو واش بلا يا كده هذا يرد مد يا أفا أضيع شينا واتي هل كنا بركة كده عي هذين كا إلا حشيشات بالوجود درا خمر يجي هل كان كده عي ده بتنا مركز وشينا يستيل كبلا هو بي تشو تشو عرالة بيرك فوق بتيو يوان نكاد كي يرى بركة هنا جون مسكة يجينا له ده يشيله هذا هو آخر كيف دواء وحيرة بركة هذه كذا يصير فرها يريرة ومر كمان إيك ولك آخر كذا مر كا قبل داسا يدنا هنا استي قبل داسا تبدأ تنا يدنا بلاية صفر تيجي بس بحوى يفهم على فرق ما قلنا بلاية سلا يسود تبدأ تحم وها تاتري أن مد أن أمال سمت اللي يراه oo tan marka joogta ayaa iyaduna tiri shiine laba habeen buu inta xashishada ka dhargiyay iyo cunay iyaduna way soo socotaa oo shiine abay kufsaday baa iyadu tiri ba buu xoogabay tiri ba shiine deetana lacag buu siiyay $1,000 oo uu igu aamusiyay iyaduna waxaas laga sheegay anuu ma ogi allah ma balaqtu laakiin waa sida wariyayaashaydu ii sheegayaan war ma garatay marka waxa weeyaan ciyaartaas waa ciyaar olombik ah oday wajh lahoo balaaya haysta walaba kaaga si darane chuchu qaraalada wajh lahoo ba laga qaadayada shiina wajh lahoo mu ka qaday war deniyo ka gaadi mu kala degay ka gaadi mu kala degay inaad arkaan ina culay ka chuchu qaraalana mid leeyahay mid afballaaran afballaaran waski suugeeyay saqdalaya oo maxaa la yiraahdaa drusle maxaa la yiraahdaa drusle waxaan abdille drusle abdille miyaa la yiraahdaa mid afballaaran oo mid yar oo waaran oo sweden joogto oo marka reerkooda soo duubto reerkoodii kamaradda daba gashay oo maxaa la caasha taabari dhowato mar isla sawirayay oo gurigooda ugu tirtagayay oo mid yaro waalano reerkooda kamaradda daba gasho ma aragtay horta caasho mucu waxba la yiraahdaa horta nin wanaagsan baa ina taayar dhalay reerkaasina waa reer wanaagsan anigu ciiddii baan daawaday reerkaasoo aabbahaas aabbaha caruurtaa dhalay waa aabba aad u qaaliya isaga oo lacag u qaybinaya oo hadiyad u qaybinaya aabbaha waxaan leeyahay hadduu i maqlayo aabbaa tahay hablay u badan yihiin iyayna maba caruurta anigu aabbaa aduguna aabbaa tahay gurigaaga maalin walbay kamarad lala dabagalo maalin walbana inan aad dhashay ina yaro youtuber intu gaadho usoo kaxaysta uu u yimaado dhaqan maaha dhaqan soomaaliyeedna maaha aabba wanaagsan baa tahay horta ilaahay ubadkaa kuu barakeeyo marwooyinka ubadka kuu dhalayna allaha kuu barakeeyo laakiin hablahaaga hablahaaga weliba inanta weyna caasha sidaa u soconaysaa waa si qaldan reerkaagana kamaradda ka deh reerkaaga aabbahaas hadduu imaqlayo inantaa dhalay ama waalidka caruurtaa dhalay ama innamada hablaha la dhashay innamadiinna ayay waxay ku tahay fool xumo dadka soomaaliyeed waa dad dhaqan xun dadka soomaaliyeed waa dad edeb daran